madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah Jubbaland. Sida warbixin arrintaasi ku saabsan noogu soo diyaariyay wariyahayaga Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Gariiqaan. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. madaxweynaha safarro shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya isagoona ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. madaxweynaha ayaa markuu ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaas ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxaana loo soo dhaadhiciyay qaybta nasashada ee airport-ka magaalada Kismaayo isagoona baaxadda warbaahinta kula hadlay halkaasi. alxamdulillah nabad baa ilaahay nagu keenay. waxaan umaleynayaa maalmo badan baan maqlay anigii iyo waftigii ila socday oo u tagnay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. kabacdi waqtigan soo bixilayn waxay haddana nagu soo kordhay shirki abaaraha oo heer qaran madaxweynuhu ugu baaqay inaan isagana u nagaano intii aan ku noqon lahayn iyo guud ahaan tashkii guud ee dal Soomaaliya iyo xaaladda isbeddelka ee kala guurka haddana tallaabooyinkii hore loo qaadi lahaa iyo wixii ra'yiga guud ahaan dad Soomaalida iyo mas-uuliyiin joogtay u la tatashanayay. ma jiro qof isagu keligii wax qaban karaya ama wax samayn karaya. sidaa daraaddeed waxaan ilaahayna ka baryaynaa kulana talinaynaa dadka mas-uuliyiintiina inay u dhagan uglaadaan bal inay tashiga qaataan. shirka abaaraha isagana abaaraha lagaga hadlayay iyadoo haddana gobollo badan oo Soomaaliya maanta uu ka jiro shubankan ama ha noqdo kaloore ama shoonbiyood kale ha noqdee ogaa xaaladaasi ay tahay iyaduna mid iska adag. waqti kulul oo biyo la'aan ay jirto, abaar ay jirto, cal markii horeba uu sii haystay haddana shuban kale inuu kusii dhacay dadka waa xagga ilaahay in loo cararo oo mudan. taana waxaan odhan lahaa ilaahay inuu barina subxaana wa tacaala isagoon baa inaga qaadi karaya. gobolka waxaan umaleynaya hadda garbaharay baa ugu daran oo maalintii afraad aan filaya hadda inuu xanuunkani socdo haddana uu soo lama kacleeyey. saacad ka horre gabar hadda ay ku dhimatay. waxaana jeelaynaa uguna baaqaynaa cid kasta wax ka geysan karta inay ka geysato bal sidii loona xakamayn lahaa dadkaasna wax loo gaarsiin lahaa ama dowladda federaalka ha noqoto ama internationalka ha noqoto. annana waxaan isku dayaynaa wixii aan ka geysan karo insha allahu inaan ka geysan oo nina korkiisa biyo kama aglado. waxaa ugu daran dhibka ugu badanna waa biyo xumada. jiilaalkaa dheeraaday, ceelashii baa biyo yareeyey, dacdii baa biyihii ku dartay, nadaafaddii biyaha hooseysa, waqtigii waa kulayl. intaasoo dhan baa waxay sababaysaa in shubanada iyo xanuunadaas kulligood ay soo wada noqnoqdaan. taa markaa aan u wada diyaar garowna waa masiibo ilaahay un baa inaga qaadi karaya. waxaa kaloo ina dul saaran iyadoo dadkii in wax la gaadhsiiyo lafteeda ay adag tahay oo madaxayaashii iyaga laftirkooda ay dadkii dhib badan ay ku hayaan oo in loo gurmadiyo in la isgaadhsiiyo inta wadooyinka ay fadhiyaan. taas markaa waxaan oran lahaa aan isku tashanno, tallaabo aan qaadno, dadkeena aan gurmadaba u gurmadna haddii ilaahay dhaa nimankaa in deegaanada la dhaafiyana inaan ka shaqayno. in badan baan ka hadalay laakiin waxaan rajaynayaa in arrintaas insha allah iska soo dhammaan doonto. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Gariiqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.